السلام عليكم أخياري. فيلم كينو مانتا وحاو كسابسير لابن إن الله دريا حولقال حولقال كاسو أحينا يسواف جران حايد أي شغال يدو تاهينا فايرا سو سارتي كدي بنو مغالا دا كسي ديسو أينا مغالا دا بابيسو إنك مغي عيسو نوا فاست أن فاريوس وحانا متري لباك تروع عجيبا سين ووضا داوانا سوقا دا كوبكا غشاها أما شرابكا داقا هاگنا كشو إنا مري يمكن waxa uu ku bilaabmay labadanin waxaan la kala yiraahdaa hobbies and show mid kasto kamid waxa uu nool yahay si ka duwan ka kala waxaan u qabanayaa hawl aan u qabanayn ka kala kadib labadooda waa la soo wacay waxaan loo sheegay inay mission cusub soo qabanayaan inay tagayaan saa soo qabtaan hobbies waxa uu tagayaa meesha loo diray waxaan u garaacayaa dhamaan mafiyadii kadib waxaan arkayna dhinaca kale show isna waxa uu tagayaa meesha loo diray ragii joogina waa u garaacayaa soo waliba mid u garaacayaa kastoo iyaga kamid ahaana waxa uu qabanayaa booski kuwii uu garaacay waxaana weydiinayaan su'aal muhiim ah oo oranaysa xaggee la geeyay fayraskii waxaanu arkaynaa gabadh la yiraahdo Hati waxayna tahay askariyad khaas ah waxaana loo diray mission waxayna weerareysaa ciidamo kadib waxay ka qaadanaysaa quraaradii ay ku jirtay fayrasku markiiba waxa imanaya nin la yiraahdo Erickson waxaana dil is oranaya askartii meesha joogtay mise maba cabsanaya sidoo kale waxay ogaanayaan inaanu ninkani nahay nin caadi ah oo yahay half robot aan xabadu bakareen waxa uu dilayaa askartii mid waxaan u raadinayaa Hati mise jirkeeda ayaa ay ku mudaysaa fayraskii weyna ka baxsanaysaa meesha kadib waxa uu arkayaa inaanu ku jirin shandada fayraskii waxayna raadinayaan cidda xaday fayraskii wiisoo iskala fadhiyay gabadhiisa mise saaxiibkii oo sirdoonka u shaqeeya ayaa u imanaya wuxuuna u sheegayaa in fayraskii la xaday sidoo kalena uu aad u halis yahay fayraskaasi magaalada dhanna khatar ay ku jirto hadduu faafo waana inay helaan oo ay dilaan gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan na koordinaya Hati ayaa haddii meel ay joogtaa ma geysina ma naqan mishankana nagala shaqee dhinaca kale show hooyadii oo xiran ayaa u xabsiga ku soo booqanaya waxayna oranayaan ninkan ba waalida waxa uu ka keenay show hooyadii badila ah marka uu ka soo baxo nin ayaa uu la kulmayaa wuxuuna koordinaya mishanka fayraska ayaa lagu xilsaaray waxayna ogaanayna in labada ninba ay rabaan inay wada shaqeeyaan hobbies iyo show kay wada kulmaan sidoodii caadada ahayd waa isla murmayaan midba midka kala ma rabo inuu la shaqeeyo show meesha waa uu siga tagay sidoo kale waxaan ogaanayna Hatina inay isbedeshay si aan loo garan iyadaba hobbies ayaa ogaanaya xagga ay joogto waana u tagaya waxaan u soranayaa qabse waa ay wada dagaalamayeen kama dambaystana waa uu qabanayaa akala show waxa uu tagaya gurigi Hati si uu uga raadiyo mise ragga Erickson ayaa imanaya weyna la dagaalamayaa show ma deynayo ilaa uu dhammaantood garaaco mid waliba dhammaantoodna dhulka ayaa u dhigaya kaas hobbies waxa uu weydiinayaa Hati xagga ay geysay fayraskii waxaana oranaysaa ma ogi mana dilin asxaabtayda nin kale ayaa dilay anigana waa tuhmaysaan dib waa la soo wacayo hobbies nin kale ayaa uu kaga tisii tigaya waxaanu ku oranayaa si ilaali hadday isku dayday inay baxsatana dili kadib waxaa soo wacaysa inan tisii reed wuuna la hadlayaa isla waqtigaas waxay iska furaysaa gacmaha weyna garaacaysaa ninkii intaas oo dhanna hobbies gabadhiisii reed ayaa ula hadlayaa hawshidaa sidaa uga qabo xabad ayay ku qabanaysaa isla show ayaa meesha imanaya isaguna waxa uu ku oranaya hobbies iska sii daa gabadhan waayo waa walaashay hobbiesna waa uu ka diidayaa wuxuuna ku oranayaa markay ii sheegta xaggay fayraskii geysay ayuunbaan sii deynayaa waxayna u sheegaysaa inay gacanteeda ku muddee fayraska ninkadiisa waxa uu soo weeraraya Erickson wuxuuna afduubanayaa Hati wuxuuna isku dayayaa inuu baxsado isla show iyo hobbies raggii ayaa ay mid u garaacayaan ilaa ay dhammaantood dhulka la simaan oo xabad istaagtiba laga waayaba hobbies waa uu ka daba boodayaa xadhiggii ayaanu la qabsanayaa show waxa uu soo raacayaa wiishka oo ismaba dhibayaba hobbies waxa uu dilayaa raggii dhammaantood ilaa uu ka soo hadho keliya Erickson Hatina xadhigga ayaa ay goynaysaa waxayna ku duldhacayaan meel muraayad ah si hobbies waxa uu ku duldhacayaa Erickson dhulka markay ku dhacaan mise waa uu kacayaa waxa uu arkayaa soo waxba qabinba kadib awooddiisii caadiga ahayd ayaa uu kula dagaalamayaa Erickson show ayaa isna meesha imanaya xabad ayuuna ku dhufanayaa mise waxaba arkayaan baynaanay waxba ka tirayn xabadu Erickson sidoo kale waxaynu ogaanaynaa in Erickson iyo show ay hore isku aqaanaan uu showbiri hore dilay Erickson hobbies bamba ayaa uu ku qarxinayaa meesha Hatina mid ka mid ah ayay dilaysaa raggii waxayna ku baxsanayaan gaadhi laakiin Erickson kama hadhayo oo waa uu daba eryanaya isaga iyo raggiisii si waali ahna waa la isku baxsanayaa marka dambe maskax ayaa ula ciyaaraya show oo Erickson waxa uu ku duldhacaya bas sidaana waa ay kaga baxsanayaan waxaynu ogaanaynaa in Erickson uu shaqeeyo hay-ad la yidhaa Eton wuxuuna soo dhigayaa meel kasta sawiradooda waxaana la odhanayaa raggaasi waddanka ayay khalkhal geliyeen meeshaad ku aragtaanna waa inaad qabataan una way arkayaan warka waxayna ogaanayaan in hay-adda Eton la yidhaa waddanka oo dhan ay maamusho Hati waxay u sheegaysaa in doktorka ay raadinayso waayo isagoo keliya ka soo saari kara fayraska kala maamulaha Eton waxa uu ku amrayaa Erickson inuu soo helo fayraska una ku qanciyo hobbies iyo show inay ku soo biiraan waayo way anfacayaan kadib show iyo hobbies waxay helayaan doktorkii Hati waxay weydiinaysaa fayraska waxayna u sheegaysaa inuu ku jiro jirkeeda fayrasku wuxuuna weydiinayaa muddo intee la'eg ayaa uu kugu jiray waxayna ku odhanaysaa meelaha 30 saacadood sidoo kale waxa uu sheegay in 24 saac gudahood uu fayrasku ku shaqeynayo meel kastana waa uu ku faafayaa
sidoo kale wii gudihiina dad badan ayaa uu ku dilaya magaalada oo dhanna waa ay ku madhanayaan fayraskuna waa uu ku faafaya waxay weydiinayeen xaggee ayaad ka ogaatay xogtan oo dhan wuxuuna u sheegayay inuu shaqayn jiray hay-adda Eton oo dadku waxay u haysteen hay-ad caadi ah laakiin waxay rabaan inay isticmaalaan fayraskan imikana waxay rabaan inay magaalada oo dhanna baabiyaan waxayna weydiinayeen xalkiisa isna waxa uu ku odhanayaa laba mid inuu weeye inaad dishaan haati oo kadib meydkeeda gubteen wayna diidayaan xalkaas kadib xalka labaad ayaa uu sheegayaa wuxuuna ku odhanayaa hay-adda Eton ayaa haysa qalab casri ah oo lagu saaro wayna adagtay sidii lagu gaari lahaa bishow waxa uu geynayaa meel uu qalabkiisa dhigto waana uu sawirayaa kadib warqado beena ayaa uu sameynayaa si ay ugu dhoofaan meel kale saxdooduna waa ay bedelayaan wejiyahooda wayna ka gudbayaan madaarka diyaaradana waa ay raacayaan welina labadoodu waa isnicib yihiin dhinaca kale dhigtoorku waxa uu arkayaa Erikson oo hortaagan waanu afduubanaya waxaan ku odhanay waxaan rabaa inaad fayras kale samayso bilowga waa uu diidayaa mise marka uu ka cabsiyo waa uu yeelayaa ugu dambeyn dhinaca kale waxay tegayaan ruushka waxayna u tegayaan gaangis si ay u caawiyaan gabadha gaangiska booska ka ah waxay saaxiib yihiin show caawimaad ayaanu ka dalbanayaa waa ay ka yeelaysaa waxayna siinaysaa wax kasta huba ay uga baahnaayeen iyo qoryo aad u badan kadib qorshe ayaa ay dejinayaan si ay u fuliyaan qorshahaas kadib gabadhi gaangiska waxay geynaysaa haati oo u dhiibisaa Erikson wuxuuna u kaxaynayaa meeshiisii waxayna u diyaarinayaan sidii ay uga saari lahaayeen fayraska dhinaca kale show iyo hubis ayaa imanaya waxayna kasoo boodayaan diyaaradda markay meesha soo galaan waxay ku xidhayaan bambooyin badan waxayna wataan qalab ay ku arkayaan albaab kasta inta rag ee daba taagan kastaaba waxa uu furayaa albaabkiisii show waxa uu garaacayaa rag aad u badan dhammaantoodna waa uu ka adkaanayaa weliba mid mid ayaa uu dhulka u dhigayaa se miskiinkii hoobis waxa uu gelayaa nin aad u feero weyn oo dheerood muddayn 10 sano moofe lagu guriyay laakiin maxay kugu taallaa hal feero keliya ayaa uu ka jiraya dhulkana waa uu gelayaa kadib labadoodiiba albaabka ayaa ay ka soo baxayaan se maxay kugu taallaa Erikson iyo ciidamadiisa ayaa sugayaa waxaan ku odhanayaa ayar labadiina dhukran maxaa idinka soo horreeyay farfariista kadib madaxa ayaa wax kaga dhufanayaan wayna suuxayaan waqtigaasna waxaa la rabaa in laga saaro fayraska haati waxayna awoodaysaa inay disho labadiinina ilaalin iyo wayna iska furaysaa waxayna qaadanaysaa shandad uu ku jiro bahalkii laga saaray fayraska iyadii iyo dhigtoorkuna waa ay baxsanayaan waxayna la kulmayaan rag aad u badan mise waa ay garaacaysaa dhammaantoodba waqtigaas Erikson waxa uu xidhxidhay show iyo hoobis wuxuuna ku qasbayaa inay kusoo biiraan Eton isagoo koronto ku qabanaya show ayaa waxa uu tusayaa xabad wuxuuna ku odhanayaa ma xasuusataa waa xabadaad igu dishay maalinkii show waxa uu ugu jawaabayaa mar kastood isku dayday inay disha aniga ayaa ku dilaya kadib haata ayaa soo gelaysa waxayna xabad ku qabanaysaa Erikson waxayna soronaysaa ku dhufa xafadda mise ma uu shaqaynayay ba qoriga se dhigtoorka odhan intarna waa naqanaa meeshaba waa u gubayaa sii showna waa iska furayaan waxayna la dagaalamayaan raggii waxayna korayaan gaadhi waxayna isku dayayaan inay baxsadaan haatina waxay u kaxaysanayaan si waali ah waxa ay ku odhanaysaa sanduuqii meel kale ayaan dhigay mise hoobis ayaa isku dayay inuu soo qaado sanduuqa mise meeshaba dhammaantiin waa ay qarxaysaa Erikson waa uu daba socda oo kamaba hadhayaba xitaa droonkiisa ayaa uu ku eryanaya weliba weeraro culus ayaa uu ku soo qaadaya show waxa uu la soo baxayaa xirfadiisii wadida gaadhiga si waali ahna waa uga baxsanaya droniska ise Erikson weli waa uu baxsanaya waanu soo gaadhaya kadib markaa waa uu garaacaya show wuxuuna la soo baxayaa awooddiisii aan caadiga ahayn wayna iska celin kari waayaan meesha oo dhanna waa ay dumaysaa wayna ka baxsanayaan meesha Erikson way ka tuurayaan waxayna ogaanaynaa inuu qalabkii xumaaday oo aanu shaqaynayn haati waxay ku odhanaysaa idila oo ay guba xalka keliya waa kaas haddii kale dadka oo dhan fayrasku waa u gaadhaya hobis waxa uu ku odhanayaa aniga xal haya wuxuuna u sheegayaa inuu garanayo cidda hagaajin karta qalabka hobis waxa uu geynayaa waddankiisa iyo faamiligiisa oo uu kasoo tegay wayna ka cadhaysan yihiin walaalkiina waxa uu ku odhanayaa meel kasta sawiradaada ayaa ku dhegan tuug ayaad noqotay ee meesha isaga tag hobis waxa uu fahamsiinayay inay waxaasoo dhan been yihiin hooyadood waxay ku odhanaysaa waa walaalkiina caawiya wax walbu rabana u sameeya digaas booska hay-addu waxa uu ku odhanayaa Erikson oo si walba waa inaad igu keentaa fayraska hobis iyo showna waa inaad dishaa una waxa uu sheegayaa in loo soo socdo wuxuuna weydiinayaan ma haysan hub mise gacmihiina ayaan ku dagaalanaa soo hobis ayaa odhanaya haa wuxuuna tusayaa hub qadiimi ah ina hooyadii waxay ku odhanaysaa hubkii casriga aniga ayaa tuuray dhammaantood waayo waxay baabiyeen ciyaalkeeda waxayna u sheegaysaa hub la qaatay inaanay geesinimo ahayn adowgiina waa inaad kaga guulaysataan gacantiina ayay ku odhanaysaa waxay qorshe u digayaan Erikson sidii ay u baabi'in lahaayeen qorshe adagna waa u digayaan waxayna u sheegaysaa haati inay hubka casriga ah haysataan ay istaajin kartaa keliya 6 minit dhinaca kale hubis walaalkii waxa uu hagaajinayaa qalabkii wuxuuna ku odhanayaa 30 minit oo keliya ayay haysanaa kadib waxay ku xidhayaan qalabkiisa ay uga saaraan fayraska
مسوي واحد سوي رأي إريكسون يعيدا كيسي واحد هور استاجي وهو بيسير فاملي جيسي مركز سيد هذا حبته كفر مسوي قريه ذواي حمانيا وانا لبختيني أي ندم والبكة قبسيني أنا سي أنا أقول لابن إريكسون نوح وطلبني الديارد ما شك قاد وانا إسليني ولي بتقال على اسم ميت أيانا لسكولا تقال ميا سنة رك بدن يا وأجو جراعي واي وربط هو بس ندم كيسيا ورك بدن كلايني سيدو كلا شو ندم كيسيا ورك بدن كلا تقال ميا وكلايني تقال كنا إيم بدن يا وسعني tigas qalabku waxa uu ka soo jeediyay fayraska haati diyaaradina meesha ay imanaysa Ericsson waxa ay qabanayaan haati waxayna isku dayaan ragisii isagu weynay fulan diyaarada way raacan ta waxa arkay shaw iyo hubis gaari ay ka daba kaxaysanayeen wayna daba soconayaan diyaarada waxayna ku tuurayaan silsilad mise waxay soo ridayaan diyaarada si aanay u baxsan sees la markiba Ericsson ayaa oranaya diyaarada kor u kac markaa uu siraahda gaadhiga diyaaradu hala kacdo mise waxa caawinaya family iyo hubis gaariyasha ayaa isku daba xireen si ay u soo ridaan diyaarada ay ka dhici gaadhiyan buurta waanay badbaadayaan mise waxay diyaarinayaan qorshe baabuurtina waxay galiyaan bahalo loo diyaariyay waxay la dagaalamaysaa raggii diyaaraduna waa ay dhacaysa waxbana kuma noqonayo Ericssonna waxa uu sheegay in uu shaqeynayo wuxuu ku oranayaa ka qaad haati fayraska markaa uu ka soo saaro qalabka dibna dilayaa uu ku oranayaa Ericssonna waxa uu la dagaalamayaa hubis iyo shaw dagaal adagna waa uu dhexmarayaa Ericssonna labadooda midmid ayaa uu garaacayaa waay waa uu ka awood weyn yahay ana si aad ayaa uu garaacayaa waay waxa uu og yahay waxay sameynayaan oo dhan sida darteed buufeerkooda uu gasay ama uu gambinayaa kiisanaanay uu gasi karin marka uu aad labadoodaba uu garaaco hubis ayaa iscanaananaya dhabarka ayaanu wax kaga dhufanaya dhaqaaqi waay markaas waxay ogaanayaan inuu daciif yahay marka dhabarka wax laga dhufto wayna garaacayaan ilaa uu aad u daciifo wayna isku qabanayaan wax kasta uu ku dhuftay in ka badanna way ka jareen ilaa ay u galaan si aan qofna loo gelin marka dambena uu istaagaba tina waxay dilaysaa ninkii loo soo diray show waxa waxbad ku qabanaya Ericsson waxaanu ku oranayaa markan kuma dilayo hubis waxa uu ku oranayaa awoodda dhabta ah imaaha inaad hub haysato ee waa markada asxaabtaadii family-gaaga dirtood u dagaalanto waqtigaas system-kii Ericsson waa uu xumaanayaa buurta ayuuna ka dhacayaa wuuna dhimanayaa kadib booskii Ethan ayaa la soo hadlayay wuxuuna ku oranayaa wax kasta oo dhacay waa inaad nagu soo biirtaan wuxuuna ku oranayaa qorshaha soo socda inaad nala joogtaan ayaan rabnaa waayo waad ka awood weyntiin wax kasta oo la mid ah Ericsson qalabkiina waa uu ka soo saarayaa haati fayraska wayna qaadanayaan meeshana waa isaga tegayaan aray wa markiini wax rajaynaya filmka ka hesheen filmkiina maanta halkaas ayuu ku eegay fadlan ha iloobin like subscribe saarta asxaabtaada la wadaagto waxa idin leeyahay nabadeey.